banaanbaxan ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobol Kiiraan iyo ka degmada ayaa maanta ka dhacay magaalada beledweyne xarunta gobol Kiiraan. Banaanbaxan ayaa loogu tacsiinayay eheladii iyo qaraabadii dadkii ku waxyeeleeyay loobey qaraxi ka dhacay 14 Oktoobar ee bishan gudaheeda. Horeyntii waxaa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah ardayda wax ka bartay iskuulaadka ka jira magaalada beledweyne xarunta gobol Kiiraan. Sidoo kale halkaasii waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobol Kiiraan Cali Jaati Cusmaan, guddoomiyaha degmada maxamed toban ciilaw wararkiista. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan halkan uga deerayadaa si aan soo koobi karin walaalahayga ku geeriyooday qaraxii iyo faash xumaa ee ka dhacay iskooska soobe iyo intii ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. waxaa garabkiina taagan dadka walaalihiina, marnaba garabkiina kama tagayno insha allahi tacaala. Insha allahu tacaala ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kasoo qabto kuwii falka faash xun geystay, kuwaasna waxa lagu tilmaamaa muslimo oo lagu tilmaami karo. Maxaa yeelay dadkeenaaabaday ka guuriyoodeenna waxaa laynaa ina lilah waina ilaa raajicuun. Inta dhaawacan waxaa ka codsa inuu ilaahay uu bogsiyo. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobol Kiiraan Cali Jaati Cusmaan, guddoomiyaha degmada maxamed soomaali baa la beegsanaya. Hadda aad isleedihiin cali jeyta taargada, cali jeyta taargad maaha, aabbaha muxuu ku dhalaa lagu haystaa? Maxaa adigu loosha ayaa lagu dilaya? Waa xasuuq arrinka jiraay maaha, wax taargada iyo mucaaradad iyo jaalanji siyaasadeed midna maaha. Maanta waxaan hubaa haddii uu dhaco dagaal reer geedi iyo reer qansax ka dhexeeya in qalabka kor loo wada qaadan lahaa beentaydiya wareerka saxintaanaba jiraanba. Inta hadda dhibatay dagaal reer kuma dhibato. Ood u jeedo oo meeshan jooga taqaano oo xabiibtinimadiisa inay heerkaas gaartay in shan ummaddii soomaaliya sidaan oo kale isugu timid in baabuur la dhex dhigo oo magaaladii la sameeyo oo dad hilibkiisi laga soo dhex burso daaraha dhexdooda gacantaada oo kula tagto iyo wuxuu kula maagan yahay oo aadoo kalaato iyo wax ka siicado sanacadu qaadataa waajiba. Waa loo tigay dowlad kasta oo dhalata iyo cid kasta oo tacliin loo aqliya iyo cid kasta oo soomaaliyo waa u digtay. Waxay yidhahdeen ummadda soomaaliyeed cid wixii ana soomaaliya ku soo noqdaano dadkeeda wax la qaybsadaano wax dunuuba loo raacan maayo. Wixii ajabi iyo dalka nala maleeha naga baxana leh way diideen. Markii hore waxay ahaa jirta dad bistooladay dadka ku tiri jireen, xabaday ku tiri jireen, weeraray soo qaadi jireen, macno kala duwanay ummadda soomaaliyeed u lahay jireen. Laakiin hadda wixii waa ka baxeen. Waxay rabaan inay milyan 600,000 aatiin ay ku roon yahay intaasoo kunu dilaan dadkeenay rabaan. Haddaan reer Hiiraan nahay waxaa la yidhi ninkii qayrkiis loo xiray soo fayso. Ummadda soomaaliyeed kala ma jecla, waana soo mara qaraxyo. Waxaa dadeeda halka ka dhacay dad badan oo waalidiina oo gulyahanaha oo saraakiina oo xulmaawintiina ku wayna. Maxamed toban ciilaw wararka Star beledweyne.